اهلا يا شهر رمضان شرفنا بلا استئذان، اهلا يا شهر رمضان شرفنا بلا استئذان، لك باب القلب مفتوح اهلا يا زكاة الروح، لك باب القلب مفتوح اهلا يا زكاة الروح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم أصحابتي بقالي قاجوا على جنالك وحنا أرباني سلامة يا ومناشن سعدي واني نحمل ونكسن رمضان كريم شكسون طبطو ونكسن مقدار كريم أنا أعطي حرائنا ستوري بلدين محاقو رأخو إذا مقدار كريم ويوين كحاقو دعو ستريس بغن أقو دعو ستريس كاسن حوصو سوسايتي لين عمان بلشن مقصر الحرائنا sheekad aanu nisi wado waxa dhacday markaan imaaday guriga oo after 2 days ahead alxamdulilah I was perfect fine muxalii jira qof waxaa ahaa 100% caafimaadkeeda oo u fiicnaa nan waxaa dhacday guriga anuu maliso celiyay guriga imaaday istaalka anuu qalinkii kala ogeeday msamaaha waxaan kala bilaabay markaad guriga markaa imaanaye guriga markii la keenay alxamdulilah waxaa haysta family aad u qurux badan aad ii jecel guriga soo dhaweeya iyo soo sameeya bictirkaas meeshaa lii soo saari doonaa oo welcome home aisha loo sameeya soo marka ana waa faraxsanaa gurigeyga alxamdulilah si nabadaa ku imaada kadib waxaa dhacday soomaalideena waa isnaqaanaa sumaahan maanta madaxan zaid ii xanuunaa dhiiga xata gudgudood waa maqaan ramadaanka mad xanuun aa ka bixlacaabo ii soo duceeya bal markii afurteen insha allah markaasaa waxaa dhacday soo wacwacanaa waa garanayseen soo markaa anigii faraxsanaa oo isdhahay maasha allah markaa alxamdulilah baafakti waaye faamiliga ku jeclaa haystaa walaalo ku jeclaa haystaa everything baafakti waaye anuu isdhahayo soomaalideena zaid aa u dhibbadnahay maxay saanu dhacday maxay kanka dhacday hebloomiyeleysay barnaamisho badan oo loo joogina adidii keliya kii igu naxdinta badnaa wuxuu ahaa inay dhahay sacdii wax ma qabsan kartid ilaa 6 bilood aa ku gaartid 6 bilood wax wakti yunoo by the way hadda waqtiga lagu jiro markii waqti lagu sheego waqtiga zaid aa u dhowyahay aaroodma waaye balse anii waqtigaas way la dheeraa bikaas waxaa lahay nin qof xanuunsan waqtiga zaid uu la dheeryahay ade maanta dee lugu xanuunto ama calool ku xanuunto kama soo qaad habeenkii oo kaleeto waqtiga zaid uu kula fogyahay in subax la gaaro ani kadib waxaa dhacday in maxaa dhihi jiray tushusha igu furmay waxaa isdhahaysa cadi wax ma qabsan kartid inuu maanta abaayaanaa kula joogo wakaa tagayaan gurigaagii adiga le kusoo xareysid cunugaagina haystid waaye inaa maxaa ladhihi jiray kawa qabtid waaye gurigaaga waxaad adi karsatid everything ada samaysatid waaye anigina wax program isku furay waxaa isdhahay bis waaye noloshintaana ku egtahay waxaa qabsi kartid malahan adii barnaamisho badanaa iska dhaadhiciyay tushuusha igu furmay waa isciilkami waxaa dhahay waaye saa kugu dhaceysaa waxaa dhacay yaa dambi ka gashay dan waxaa dhihi jiray haddana soomaalideena iska dhibbadanna excuse ma lagu weynaayo waxaa lagu dhahaa saan waa dhacday hebelo waa ka yeeshay maxaa lagu qalaaba anigii dalbaday inaa operationka a galo a waxaa lii dhahaa waayaa lagu qalay waayaa sas lagu sameynaa waay qofka aadanka noloshiisa xoro u yahay ogtahay taas qof kasta noloshiisa xoro u yahay anindii qal anaa doortay cunigeygina bidbaasada anaa doortay lifegan aa ku jiro anaa doortay qofka qasba ma jirto mafaantaa balse waqtigaas akhrigaas inuusan jiray midi kale sheedaan hadaa maqashin bilaadankaasaa ka daran wallaahi waa bilaadan nool ya bilaadan nool waay ani waxaa xasuustaa saabay ma aaminaysin wallaahi ma aaminaysin ramadaan waa soomanahe inta geeska kale u jeesto aa qur-aan shubto ruqiyaasaa shitaa qofkii ruqiya kasa wuu kasaayaa waa aadooyin badan oo laisku keekeeno qur-aan ah
oo dadka shaadiinta iyo isha iyo sixirka waxaas loogu talagala waaye. Marka telefoonka iguu jira waa soo dhowa garaystay, marka xoogaa tushushi waxaa iska dareemo, waxaa sameeya qur-aan ashitaa, alxamdulilah waa fiicnaanaa. Then qur-aankii ashitaa, qur-aankii dhan maskaxdayda ma ku socdo. Shaadaanka markuu ii sheega bisa ii cad, ma aaminaysin taas wallaahi. Inoo haddana hooyada mugtahe ama gabadho kaleeto, xataa hadays ilmo dhalin, markii oo period haayo ama aysan daahir ahayn, inoo maskaxdeeda uma fadhiso. Soo marka an waxay u dhacday isla sheekeysi ay ugu dhacay, hadalka dadka ay dhahayeen dhan, inoo waxaa u maleysaa in repeatedly soo dhahayo oo yacnii dhahayo saana lagu dhahee, kanaa lagu dhahee, yaani shaydaankii intuu iga maraa waa deesanaa. Markaa isdhaho seexo, gees kaloo iga maraa, waa isgadinaa seexaa, isdhahaa kan kaloo iga maraa, waa seexan maa, indhihii kaalab isku qaba adi caab iyo beriba habeen dho mab isku qaban karibo. Waa yaabay adduunkii dhan oo igu yar yareeyaa ku dhahee ciriiri oo igeli wallaahi, ilaa ciriiri ha geli shaydaan. Shaydaanna shaydaan wax loo dhaho qabaa wallaahi. Qofka shaydaanka nafsadiis ee qaalibka noqotana wallaahi wax ka qabanahan shaydaanka. An waxaa aaminsanaa wixii iigu badnaa ee waswaaska iyo madax xanuunka ay stresska igula shaydaan inuu ahaa. Shaydaanka wax walba asaa ku qurxinaa. Cunugteydii ma aaminaysiin, cunugteydu ay agtiifta xataa heer aa dareemi waayaa gaaray. Weligii maaragtay waxaas shaydaan wallaahi shaydaan maa wax xun waaye, aada u xun yahay. An meel idiinma sheegaa, hadda saacadaa la joogo wallaahi. Gurigeeda subaxii markaa salaada subax tukanaa 11 saac soo kaco, inta 11 saac 20 meelaa sala tukadaa aa soo kaco. Haddaanan daarin waxaa sameeyaa subaxii markaa 3 saac 4 saac xudud aa kasoo kaco. TV-ga waxa ugu horeeya aa ka daara qur-aanka waaye. TV-gayga habeenkii waraysiga laga daawanaa maahan, maalintii oo dhan alabakhraa ka shida wallaahi. Waswaas yar maalintaa qur-aan bilaabay inaa akhristo, maalintaa bilaabay inaan maxadii jira shaydaanka aan iska buuriyo, aan intaa musqusha gala qabaysto, ilaahay baryo. Yunoo xataa haddaada daahay ahayn, ilaahay subxaana watacaalaa niyad waa ka bari kartaa, wax kaa xirxiran ma jirto. Aan bilaabo inaa ilaahay subxaana watacaalaa isku dhiib aa baryo, aa wallaahi iigu horreysay raxmad aa dareemo. Yaa raxmad aa ma jirtaa hooyo meeshaan ku jirto oo stress dartiisa cunugeeda u dareemeysa. Ma jirtaa hooyo intay believe garaysa dadka waxay dhahayaan usbaas uu ku dhacay darteeda oo stress ay dareentay. Hubaal waxaa aaminsannahay bulshadeena hadda soomaalida, anaga hadda haddii aanahay soomaali ma naqaano, yacni waxaan way dhacdaa waa laga bogsadaa makasen, laakiin maxaa naqaanaa mataqaana. Heblaaya hadda kahor saasay ku dhacday wallaahi, weligeen yaalaheen intaa saas dhaheena qof walaalkeena qalbigiisa ma dhayeene waxaan u jeneena. Weligaa waxaa laga soo qaadaa wax kasta wax ku dhaca, laakiin ku dhaafaa moogtee wax kastoo kugu dhacaay inay tahay wax ilaahay kuu qoro adi. Adi kaal wixii ilaahay qofka u qoray iyo addoommadiisa ilaahay subxaana watacaala iyo addoommadiis ma ku kala dhex jirta aa kuweydiiya. Adigaa isoo fiirinaa kula hadlaya ilaahay addoommadiisa iyo ilaahayga abuurta maa kukala dhex jirtaa? Saa maxaa lagu yeero, maxaa lagu qalay curiyaan ha noqoneysaa? Weligaa waa lagu qalaa, weligaa saana meeqaa keli la-aan socdo? Ya meeqaa keli intaa laga bixiyay kelida dhan oo muhiimka noo ah anaga aa maanta ku socono, oo maanta caafimaadka ilaah caafimaad bixiya maanta, hadday qof keliha yar xanuunto uusan ka soo celi ka dhaqaaqi karin, meeqa qof ahli keli ku socoto mataqaana? Meeqo oo ilaahay u abuurtay oo maxaa dhihi jiro adduuma adduunkan joogta oo isbitaal 24 hours dhex taagan xanuun haya dartiis. Laakiin annaga maxaa ka qaylinaynaa mataqaana wax yar oo nagu dhacay oo misena soo daciif ah oo lagu dhahaa waa ka bogsanaysaa, teemna lagu siinaa lagu dhahaa ilaa teemkaas waxba cunug ah ama uur ah ha qaadin. Hooyaa tahay 2 years cunugaaga inay koris diinta islaamka qabto. 2 years haddii hooyo aata operation aa ku dhashay inaa cunugaaga korisid adee dan kuu tahay.
because dhaqtarkaagu wuxuu kuula taliyay masaanid diinta islaamka ee qabto maxaa u dhaafay adi cunugaaga 2 sano kori diinta islaamka ku dhexeyso ayadooba qaliin la gaarin cunugaaga 2 years inaad korisid diinta islaamka qabto ma fahamtee saabe sore albaabka lasoo garaacay marka inaa cunugeena 2 years korino diinta islaamka qabto in maxaa la dhihi jiray caafimaadkeena aan ka fikirno aamisna qofna aanan la tashan annaga danteeniya caafimaadkeena ku jiraa tala ma rabtaa sawjkaaga iyo hooyadaada qofaa ahayn weliga hala tashan ya ana adduunka been idinma sheegaayo wallaahi maalinta aniga aan isku dayay inaan nolosheyda horumariyo masena aan caafimaadkeyga ka fikiro waa maalintii ugu horeysay aan tallaabo wanaagsan qaado maanta ka bilaabato ama waqtigaasa ahaata kasoo bilaabato wallahi from that day ilaa maanta been idinma sheegaayo weligii qof hadalya uu dhihto shush inuu ma reebin qofkan u arko inuu xumaatiyii wanaagu raadinaa isla waqtigaasaa gooyaa anigaas waxaa iskugu imaaneyna oo meesha miyaana sooma noloshaada inaad faraxsanaato adadan kuu tahay inaad maalin kasta stress dareentid hadal qof uu ku dhahade aa qalbigaaga ku mashquulisid oo aad daciifnimo ku hayso weliga ay alaha qalbigaaga ma mashquulinin hadal qof uu ku dhahay noloshaana aad arkaysidna gacantaada ilaahay kasku farxadaada gacantaada ku jirtaa qofna gacantiis kuma jirto go-aan kasta aad qaadanaysidna wuxuu kuu noqonayaa mid adig aad ku tusaale qaadatid ee kuu noqonaya mid aad ku qasaatid noloshaada wuxuu u qaltanin wuxuu u saxno aad garanaysaa haddaana been isku sheegayan qaangaaraanaha qof kasto qalad wuu ka dhacaa laakiin qalad mar kaa dhaco 10 ha kuu noqdo mar 2aad uusan kaa dhicin noqo qof ku dhiirado wax kasta ee dan ugu jirto noqo qof ku dhiirado inuu go-aan qaato noqo qof ku dhiirado inuu mustaqbal wanaagsan iyo faamiligiisa farxad siiyo ma jirtaa laga yaabaa maanta inta ay fiirsanayso meeshan ku jirto dhan inay u badan yihiin faamili ama dad hadda faamili yeelan doono ugu farxadda lagu sheegaa guriga hooyada ka imaataa maanta ani markuu suudkeyga guriga imaado ana gafuurka taago asoo daalan oo shaqo ka imaaday nikula taasin inuu faraxsanaana laakiin wax kastuu u baahan yahay markaa usii diyaariyo oo guriga uu imaado oo tartiibtiis uu nasto oo ilmihiisa la sheekeysto oo waqtigiis uu qaato oo ani ii sheekeeyo oo maanta wuxuu la soo kulmo oo ii sheego inuu faamiliga development uu sameyna laakiin heblaayo caawi biro markaad adi naaga tan kuugu jirin aad la sheekeysatid waxay sameysato ama waxa ee maxaa dhihi jiray ku dhahdo kuu mashquuliso maskaxdaan yartaani aad ka fikartid gurigaagiiyo isdhex yaalay ilmahaado waxba aadadana u qabsanin oo gurigii la imaado ma diidantaa inay meesha iska imaaneyso isku dhac ama khilaaf oo ka imaanaa kuu imaanaa waayo ilmahaadi kow waa dayacday naftaadiyaa dayacday gurigaadiyaa dayacday ya ani waxaan aaminsanahay nolosha lagu sheegaayo gacantaada ku jirtaa ilaahay ka suko nolosha lagu sheega gacantaada ku jirtaa waa ila fahanta umaleyna wallaahi anigaas ni la hadlaa been nima sheegaayo hadda alxamdulillah caaisha ii joogto ama hal igu qalab ama caad ilaahay ha ii kala keeno from daday go-aankaa qaata waxay tahay maalinta aan isbitaal ka soo baxo inaan u faraxsanaan doono qof hadda nolosha ee cusubta mise gurigiisa imaada oo kale gabad markii lasoo guursada ay gurigeeda imaada si u labisato mataqaanaa si iskuna naashta mataqaanaa si sawjkeeda iyo gurigeeda uga taxadarsan mataqaanaa sidaas si ka daran hadal uu qof dhahana intaa geli shalay markaa qaadanaya daciifnimo iyo ciyaalnimo ii geysa laakiin maanta maya hooyo walba oo la qalana ma ogi mid ayada khiyaarkeeda inay yacni caada u dhali karto
مثلا خيار كير إنك كل ستك أو ستعيد إنك أوبريشن كجشو لكن قبلها أنا إلى ميت إيه ما أنتوا إيش كبل على حالي هاي بس واسع إسكيلينا خلاف مشدي إنها قلينا هدد أور لا بحي كيف يفكر فرحة على هدي أم حلي جر على المستقبل ويلي بلا ولا كيف يفكر فرحة على هدي أهدا هوي إن ما لك كيف يفكر فرحة المستقبل كذي عرفت على إيساوج كذا إيه برجع فرحة ديسا وأنا حتى فرحة بقولك ما أنت هذا أبي فرح سنين ريك على فرح سنة مركز فرح سنة أنا وقتي لما قوم حساب سنة لكن مركز مرجع سنة أو هو وقتي قوم إذا سعوني بس مرة ربنا ليك من يدالي معه ما قصته وحماته لقادرينسي وقادرينسي نحماته لكن مركز أبي هناك إدرينسي ست أو وقتي أقس اللي هي شيء سبعة هذا وقت اللي كان كفا إيدي سنة ولا وامت يعني وامت هروك وصي بدا إيه ما هانا مدكو علينا فرم دا دي يعني عشر كان برتاي إلا ما أنت عندي شيء لا ولا هو كتابنا هاي ما أنت دانكو أنقا عدنا قفنا كلمة تشتو هادان فرح سنة أنا قفنا كلمة تشتو هذا كوري كي يسوج كي عوحو سمين أنا قفنا كلمة تشتو وإن قفل التشتت وأتقنمه إلهي قلبي مسكحد في قوسي إن هذا أذي اسمع نشر سو ما هم هدي أدري تقفل نكم عمره نكم عمري كرا مع واحد يبغى ملها لكن هذا اسمع نشر مع بعد سو مركو حنايا قبل ربع ماشان كشتو أوبريشن كل أشوف أما عادي هاود أشوف أما محلي جديد سمولي دالين إله سبحانه وتعالى وحسو أكره في قوم ملعايا وليقى ربي قاتل سارة وقتي قصلاة أتكيني سنة وليقى إلالي إله سبحانه وتعالى نقعما كورني أوتك سباري إلهي ماهن نتكموك وحكس دوكو قدعايا سمر كاقال وفيرنا وقونا قفل بقفكوك كسمر بغيني هي أدون كالو يتحاما وهو سمر كاقال ومدو حلبكو براه وهو سمر كاقال أو بيركوك قارسي إنا تقول ليستي حدالي نوريقا نرش عنا يسكون قن البحر زايد وضعيف أما وحان أكتال قيمك لحين مروا البقاها قف شرب يسمع عليه وليقان ربي سبحانه وتعالى تلصار وتقول ليسا نسعى إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.